maanta waxaan halkan u taaganahay in sahaydii gargaar ee nooga timid istaagay maraadka carabta shalay gudiga qaran oo go'aan ka gaaray in loo qaybiyo in meelaha ugu daran ee abaaraha sida beledweyn garbahaare iyo xudur magaalooyinkaas la geynayaa inta kale qaybta afraad oo hartayna waxaa loo qaybin doonaa hadii allaha oo dal ogolaado in gobolka banaadir dadka daafiisa ku barakacay gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba in halkan waxaa ku sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad daahir shabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ayagaa la wareegaya sidii qaybintii qoondadii dhaqaale ee hore wasiir cabdimahad uu la wareegay maantana waxaan ku faraxsannahay inuu haddana la wareegayo sahaydii gargaar hir shabeelle gobolka hiiraan magaalada beledweyn uu ka dejin doono diyaaradda labaadna waxay geyn doontaa magaalada xudur isla maanta haddii allaha oo dal ogolaado berri subaxii haddii ilaahay yidhaahna diyaaradda saddexaad oo geyn doonta magaalada garbahaare ee gobolka gedo halkan sahaydii la dhigay halkan aynoo dhex taallaa garoonka kamaynaan bixin maanta ugu horreysa oo laga soo saaray diyaaradiina waa u taagan yihiin diyaaradda labaadna diyaaraddii koowaad waa tan hadda beledweyne wasiir cabdimahad berri haddii allaha awoodda la ogolaadana xubnaha guddiga oo u horkacayo doctor gurey ayaa garbahaare aadi doona xudurna gelinka dambe oo isla maanta wabillaahi towfiiq